سر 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 أم حن سارة ورك الساعة ديسي صح ندان سيريت كوغاتي نمسا يغانا وركوضا كالغيشو راديو هيران وين وركي يغدن بيه كوساليسان حقيقة أوه دحدحاذا نميستران خوفان أولا صوحولي كالغيشو راديو هيران وين وضب دحادكا ورباهينكا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دغيسيال كوسو دوادا وركا دهرنما هيراوين قودبدا وركنا مانتا دلي ديبد وها او دورو مدحوينها الصومالية اي وفده غامينا يو مانتا غاري عاصمه شينها اي بنجين سراكيل عيدان او دغال كدن هال شباب كا دواقيد دغمد بوله برد اي غوبل كهيران shirka dib u heshiisiinta beelo walaalaha oo ku dagaalamay deegaanka ka tirsan gobolka shabeelada dhexe oo maanta la soo gabagabeeyay walaalaha wakiilada Soomaaliland oo qod aqlabiyad loo ku diiday maamuska xayoobinta xilliban maxamed abeeb iyo gacanka hadal ka dhacay gudaha golaha ehelka baxal lagu dilay degmada dharkeenle ee gobolka banaadir oo dawladda Soomaaliya ku codsaday in ay helaan cadaalad wararka ka baxsan Soomaali doorkan waxa uu door xiran madaxweynaha Ruushka oo booqasho rasmi ah ku tagay dalka Holland soo gudbinta warkan waxa idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internet ba marka la duhur naxsinaysa maqal naxsin dhigisaal inta soo maqashayna ayaa ha qodobada ugu waaweynaa warkeena duhur ee maanta waa 3 taariikhdu inay ku beegantahay 3da September 2024 wadajir waxa idin ku warhim doona saahra gabri iyo yasiin macal cali saraakiil ciidan ayaa howlgalka dhana hal shabaab kaga dhawaaqay degmada buulo burde ee gobolka hiiraan dhaqan qaliif ayaa soo jeedinaya warkan taliyaha ta kulanka ciidanka ee gudanka gaashaalada Ibrahim Maxamed oo buulo burde kula hadlay otomiyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa faray inay diyaar garoobaan howlgalka kooxda shabaab looga sifeynayo galbeedka gobolka Hiiraan waa kan taliyaha soo qudbeynaya ciidanka xoogga dalka waxa ogaataan waxa meeshan u joogtaan inay tahay inaa qarankiina waad eegtiin wax kale ma ahan waa in hawshi cadawgii maxaa lahaa ama la dagaalanka cadawga ay socotay in hore loo sii wado waxaanan badnayna ka haray dabcan waxaa rajaynaa qayb idin ka mid ah inay hore ciidanku u ahayd ama ciidanka ay la socotay howlihii ka dhacay gobolka Hiiraan iyo shabeelada dhexe iyo galguduud meesha laga keenay cadawga waa dareensantiin labadii sano ee la soo dhaafay in cadawga laga soo durjiyay ilaa 800 kilometer waxaa dagaalkaas galay ee jihadkaas ku jiray ee cadawga daba socday ee wadankooda u dhimanayay ee u dhaawacmayay waxay ahaayeen saaxiibo walaalihiina oo adinkeedan la dhashay saaxiibo idin la ah meel ay soo gaarsiiyeen maanta idinka oo ururka koowaad ee guuta 29aad ee meeshan waxa u joogtiin walaaliin meesha ku sameen inaa hore wasiiqadan sawad ogsoontiin nimanka cadowga shacabka Soomaaliyeed dhibaatay ku hayeen hadday tahay inay dadka adoonsadaan hadday tahay xoolahooda inay qaataan hadday tahay inay nolosha u diidan deegaanada soo marnay oo adiga laftirkiina soo marteen deegaanada kamid ah
wax nololeh kama jirin. Intuusan howlgalkan bilaaban wax nololeh kama jirin. Iskuul ma lahaynin, isbitaal ma lahaynin. Dadka ku noolna waxay ahaayeen dad iska dhaafay xuquuqii qofka bini'aadamka, waxyaabuhu xaq u lahaa xataa loo diidaa. Qof la leeyahay xagga ma geli kartid, inta kama bixi kartid, xagga kama dhici kartid. Waxaa ogaatiin dadka saas loo dhibaateynayana walaalihiina ahayn. Dabcan adigaha waxaa laga yaabaa dad goboladan maxaa lahaa degan oo dadka goboladan degan familiyadiina qayb ka mid inay yihiin laga yaabaa. Dabcan waa wareysan jirteen, waa la hadli jirteen familkiin. Waa loo imaanaa waxaa la leeyahay keen intaasoo neef oo geela keen. War maadaa ii dhiibtay intaasoo neef oo geel. Wixii laga aruusho xataa haddii dadka loogu adeegi lahaa way fiicnaan lahayd inta la qaado aa walaalahooda muslimiina lagu qarxinayo soo maan. Dhaqana qaliif uu mahadsan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayana waxay gaareen magaalada Benjin ee caasimadda dalka Shiinaha. Shukriya Bareere Maxamed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Benjin ee caasimadda dalka Shiinaha. Madaxweyne Xasan iyo wafdigu horkacay ayaa halkaasi uga qayb geli doona shir madaxeedka Afrika iyo Shiinaha oo ka furmaya magaalada Benjin ee dalkaasi. Shirkan oo muhiimad weyn u leh xiriirka labada dhinac ayaa lagu gorfayn doonaa iskaashiga dhinacyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha, caafimaadka iyo amniga. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa in uu kulamo gooni-gooniha la qaato madaxda sare ee dowladda Shiinaha iyo xubnaha kale ee qaybta ka ah shirkan. Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa waxaa ka dhexeeyay xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan, iyada oo Benjin ay siiso xukuumadda Muqdisho taageero dhowr jeer ah, wuxuuna shirkan qayb muhiim ah ka qaadan doonaa iskaashiga labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Shiinaha ayaa ka mid ah dowladaha taageerada siiya Soomaaliya, iyadoo dhowr jeerna ay labada dhinac heshiisyo kala duwan ay saxiixdeen, kuwaas oo qayb ka ah horumarinta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii uu xilka qabtay waxa uu galay safaro dhowr ah oo u galay wadamo kala duwan, isaga oo madaxda caalamka qaarkood kulamo muhiima la qaatay. Mucaaradka madaxweyne Xasan ayaa waxyaabaha ugu badan ay ku eedeeyaan waxaa ka mid ah safarada tirabeelka ah ee madaxweynaha uu aado, kuwaas oo dadka qaar u arkaan inaysan lahayn muhiimad gooni ah, iyadoo sidoo kale safarka madaxweynaha ay ku baxdo malaayiin doolar halkii marba. Shirka dib u heshiisiinta beelo walaalo ah ayaa ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo maanta la heshiisiyey. Ama la soo qaatay dhegeystayaal, halkaasi ku soo celiyo. Shirka dib u heshiisiinta beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta halkaasi lagu soo gabagabeeyey. Cabdiyere ayaa soo jeedinaya warkan. Shirweyne dib u heshiisiin ayaa lagu soo gabagabeeyey gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona halkaas lagu heshiisiyey laba beelo oo muddo dheer dagaalamayay. Gooshan ugu heshiisiinaya waxaa goobjoog ka ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Sharif Sheekh Axmed, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo madax kale. Ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay dhibaatooyinka dadka Hirshabeelle ku haya colaad beeleedyada. Waxaan ka rabaa labada beelood ee walaalaha ah in nin tala xun taladiisa inayna maanta kadibna jiidan deganaanteeda gacan ka geysatay iyo nabadgelyadan iyo guushan maanta la gaaray cid kastae gacan ka geysatana waxaan leeyahay Ilaahay ka abaal mariyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Sharif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dadka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe dagaaladuna ay saameynta ku yeesheen, maanta wixii ka bilowdo la bari doono diinta Islaamka isla markaana colaadda meesha laga saarayo. Waa laydin garab taagaya madaxweynaha maqlaysa, waxaan u dhahay meeqa guri waa tiri madaxweyne aan dhisayna? Labaatan guri madaxweyne aan dhisayna, weli wax guri weyn dhisaa ma aragteen? Maya bilaawa wiilka madaxweynaha madaxiisa ku jira haddii laga baxsho wiil fiican noqdo madowga la isku haystaa oo samaha la isku haystaa. Ugu dambeyn shirka waxaa soo xiray mid ka mid a ugaasyada Soomaaliyeed ee goobta ku sugnaa, waxaana dhinacyada ugu baaqay in la joojiyo colaadan. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta iyo qof kasta oo kasoo qayb qaadatay in meeshaan lasoo gaaro oo amba xoolo ku taageertay amba abni ku taageertaan leenaha dhammaantiin waqtigoo gaaban inaan hebelhebelinno inaan koobnaa ka fiicane, waxaan leenaha cid kastoo ka qayb qaadatay ayaan leenaha waa mahadsantiin.
عبدالله وهو محسن يهي شركة بركة دريمال لغوسو قبقبية اي بالاه أهل لغالو هشيسين يأيوكا ورمييي لنا عاكالان حدي اينو هكنو قولاها وكيلا دي سومير لانا يعود أغلبيود لكو دي دي ما موسك حيوبين تحلبان محمد عبي بحل قولاها ما انت لحديسة قعان كهذا الوقت دعي محمد بري رحمت قولاها وكيلا دي مامولك سومير لان ايا ما انت لقيا حسانت كحيوبين تحلبان محمد عبي بيوسف وشان لغو حر قرانك ديارة ده مقالة ده هرقيزة مونياشا قولاها يا عاد أغلبيود لكو دي دي حسانت كحيوبين تلقيا قولاها iyadoo ay sidaas ay ku burburay qorshihii xukuumadda Muuse Biix ay rabteen golaha looga saaro xilliban Habeeb qantar inta dhex xilliban oo saaka soo xadir golaha ayaa saddex mudan oo kamid ay ogolaadeen in maamuska xayoobin lagu sameeyo xilliban Maxamed Habeeb halka ay diideen qantar inta uu kala xilliban sidoo kale waxa ka aamusay laba mudan iyadoo gudoomiyaha uu sanadeen waxa sidaas ku soo dhamaaday soo geeyintii xarareynta ee maamuska xayoobin xilliban Maxamed Habeeb xilliban maxamed abeeb ayaa shan lagu xiray magaalada hargeysa ilaa ay haatan golaha wax faafayna kama bixin xarigga xilibanka marka laga yimaado noocda aqlabida ku diiday qorshe xukuumadda rabta in golaha looga saaro xilliban abeeb xilibanka ayaa hadda ku xiran xabsiga mandheera oo u dhexeeya magaalooyinka hargeysa iyo berbera sida ay sheegeen xubno kala duwan oo ka tirsan xisbiga ururada mucaaradka xabsigani ayaa xabsi facweyn oo laabrigay gacanka dadka lagu xiri jiray waana xabsi hore loogu xiray siyaasiyiin badan oo reer soomaaliland ah waa xabsi baana la doonto dad kala doonaya inaan la booqan ama laga yaabo in xarigooda horseedo booqasho iyo sumaadiga dad badan si kastaba ha ahaatee dastuurkii xeerarka Soomaaliland ma ogola in la xiro mudan ka tirsan golaha wakiilada ilaa inta ugu horreysa laga qaaday xasaanada waana mid dhammaanta soo dedejisay in xukuumadda ay geyso xasaanad kaxayoonta xildhibaan Habeeb taasi oo socomaysa kadib markii ay codeeyeen xildhibaanada inta badan inaan maamuuska laga qaadan xildhibaan Maxamed Habeeb ihilka aabe xalay lagu dilay degmada dharkeenle iyo gobolka banaadir ayaa dowladda soomaaliya ka codsaday inay helaan cadaalad cabdiraxmaan axmed maaskara ayaa soo jeedinaya warkaan aabe xareed sheekh maxamed oo ah aabe shan aroor ah ka tegay ayaa xalay xaafadda shawriga ee degmada dharkeenle ee gobolka banaadir dil ugu geysatay koox xeebtooda aan la aqoonsan balse ehelka marxuumka ayaa sheegay inay ahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda militariga soomaaliya gaar ahaan kuwa xasilinta caasimadda loo yaqaana boolis militaro waxayna sheegeen inay u dileen iyagoo ka dhacay mobile dhacdadan ayaana ku abuurtay argagax dadkii deganaa xaafada qaar ka mid ah ehelka marxuumka oo warbaahinta la hadlay ayaa dowladda ka codsaday inay cadaalad helaan qofaa xalay nagala dilay waxaan rabnaa markan dadka waddanka ku talay oo isku tilmaamay inay dawli ay yihiin oo in mar cadaalad ay ku shaqeeyaan hadday run ay ka tahay maba u jeednay cadaalad dadku waa la dhameynayaa habeen imaalna ummada la dhameeyaa habeen imaalna la dhameeyaa qof u gargaara ma jirtay war ilaahay ka cabso xasan maxamuud xasan maxamuud aakhir ilaahay ku weydinaay arrintan aday ku taala hol adu ku taal waay inta adu u dhiibatay u taala in dadka la dhameeyo mashaaran dhiiba ciidanka mashaaran siyaasadda oo moobeelaha ay urursadaan ummadu moobeelaha ay u dhameeyaan diin ay sheegayso ma jirta haddaan muslimnimada aad sheegaynaysaa run ay ka tahay xasan maxamuud qofkii qofkan naga dilay noo soo qabo noo keen qofkii qofkan naga dilay noo keen hadday run aad ka tahay haddii soomaalida ay ku saman tahay soomaalidu kuma saman ilaahay kama cabsatid ilaahay ka cabso ilaahay ka cabso qofka muslimka hal mar uu dhintaa adduunyada lama joogay maalana tagaysa haddii ba cadaalad ay ka tahay dawladaad inay baaqi noqoto hadaa rabta haddii marna inaa qiimo gaarta aad rabta qabrigaana ku sugaa dhulkan hoostiisa ku sugaa xasan maxamuud hooshan baaqan adoo kugu socda si fiican u dhageyso ilaahina ka cabso ummadu u qaraqaad ummadu u qaraqaad ummadu marna xaqeeda si haddaad ilaahay ka cabsanaysa haddii kale meeshan iskaga dhaqaaq waxba ma haysidee waxba ma qaban kartid maxaa yeelay ilaahay ka cabso sheekh ummadu inaad marna dulmisa oo waxaad iidan aad ku dhagatay ummadii ay dhameeyaan oo wax waxba aan ahayn ay u dhameeyaan qofka bani'aadanka naftiisa waa qaali mobile in loo dilo qofka bani'aadanka diinta ma sheegaysa in qofka bani'aadanka la dulaysado guriya la dulaysado dadkii meel ay ku socdaan meel ay ku saacroodaan meel ay ku kaadiyaan ay waayaan xasan maxamuud adaa gaarsiisi meel iska fadhiisa ilaahay ka cabso ummadan u gargaar maanta waa dulmisanahay qofa ka tagay aqoon ka tagay maanta murugana haysta dhibaana haysta wallahi haddaadan u gargaarin ilaahay maalinta qiyaama iyo arrintan wuu ka ara doonaa ilaahay adigu ku xisaabi doonaa waan ogtahay cilmigana waa taqaanaa kuma camal fal qofkii dhibaatadan noo geystay aan kaa rabnaa xasan maxamuud si deg deg ugu soo jawaab qofka la dilay walaalkay oo hooyaday aabbahay dhaleen waay
warka duhurnimo ee hiraween aad dhigaysaan maqlaysaan qodobadii gudaha ayaa inta ahaa ciyaarii aynu aadi doonno hase ahaatee waraya goordhow ka soo kordhay kiiskii xile maxamed abiib xafiiska xeraalyaha guud ee jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee somaliland waxay war ka socdeen xarigga xildhibaan maxamed abiib war saxaafadeedkan markaasi la xiriira xarigga xildhibaanka waxaa lagu yiri xildhibaan maxamed abiib waxaa lagu xiray ama laga xiray madaarka hargeysa sagaalkii waa 2/9/2024 baara 5 saac oo subaxnimo isaga oo safar kaga yimid magaalada dubai iyada oo lala markaasi xiriirinayo dembiyo culus oo uu faraha kula jiray xafiiska xilaalinta oo gudanaya waajibaadka ku xusan qodobka 49 farqadiisa 4 ee dastuurka iyo qodobka 15 farqadiisa 4 ee xeerosaadka golaha wakiilada waxaa markaasi qoraal ogeysiis ah loo gudbiyay golaha wakiilada kuma aysan faahfaahinin dembiyada loo haysto inuu faraha kula jiro iyadoo markaasi tallaabada sharciga ee laga qaaday iyadoo qoraalka laga soo hor akhriyay golaha wakiilada fadhigiisii oo qabsoomay saaka balse golaha wakiilada waxaa go-aan ay ka soo saareen warqadii xeerlaalinta oo ay usoo gudbisay 14/7/2024 ay kaga dalbanaysay in dhowaan in markaasi dhowrsanaanta laga xayuubiyo xildhibaanka waqtigaasi oo aanu markaasi xildhibaanka markaasi qoraalkaasi oo markii uu golaha u gudbiyay waajibaadkiis dastuuriga uu ka gutay 2 bilood muddo ku dhow ayayna markaasi hortaalay sidaa awgeed waxaa weli taagan xaaladda dambe ee aanu ku wargelinay golaha wakiilada waxaa loo habraaci doonaa sida ay dhigayaan qodobada 49 farqadiisa 4 iyo qodobka 79 farqadiisa 1 ee dastuurka iyo qodobka 15 farqadiisa 4 ee xeerosaadka golaha wakiilada ayaa lagu yiri sida muuqanaysa Soomaalina waxay ku adkeysanaysaa xabsi ku siihaynta xildhibaan maxamed abiib iyo sidoo kale maamuuska xayuubinta inkastoo maanta golaha uu diiday kaliya 3 mudan ayaa u codeysay dhammaan inta kalena way kasoo horjeesteen sidoo kale gacanka hadal ayaa ka dhex dhacay gudaha markaasi golaha waxaan arkayay xildhibaan barqad batuun oo markaasi gacanka hadal dhex maray isaga iyo sidoo kale xubno kale warqadani waxay kasoo baxday xafiiska xeerlaalyaha guud ee maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan. Waayahay wararka ciyaaraha waxa ugu waaweyn Victor Osimhen ayaa ka degay dalka Turkiga isagoo ku biiriyay kooxda kubadda cagta ee Galatasaray waa warkaas waa war rasmi ah inta uusan halkaas soo dhigin sidoo kale waxa uu heshiis u saxay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Napoli oo 2027 ku ag adduun lacag oo gaaraya 70 milyan ayaa heshiiskiisa lagu burburin karaa FA Cup ayaa xalay kulan la ciyaaray kooxaha heerarka hoose ayaa inta ugu badan soo ciyaaray inkastoo horyaalada todobaadkan laga nasan doon Arsenal ayaa dhibaato wajahaysa waxaa la soo warnayaa in xiddigeeda Mourinho 2 bilood uu garoomada uu markaa ay kasii maqnaan doon xilli Arsenal baahi weyn uu qabto in qadax ay hesho waxyaabaasi ay ugu weynaa dhanka ciyaaraha kulamada waxaa la isugu laaban doonaa qaramada Nation League iyo koobab kala duwan la ciyaari doonaa Ronaldo ayaa dib ugu laabtay Portugal iyo wuxuu doonayaa in goolkiisa 900-aad uu markaasi dhaliyo xubinta ciyaaraha halkaas inoo joogto tahay dhegeystayaal inta seena kaga imaano xubinta ciyaaraha ee warka duhur bal markaana dibadda madaxweynaha dalka raashka Vladimir Putin oo horey maxkamadda dambiyada caalamiga ah ICC ay u amartay in la soo xiro ayaa booqasho lama filaan ah wuxuu ku tagay dalkan xubinta rasmiga ka maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee fadhigeedu yahay Holland Vladimir Putin ayaa booqasho ku tagay magaalada Ulaanbaatar ee caasimadda dalka Mongolia waxaan halkaas si weyn ugu soo dhaweeyay madaxweynaha Mongolia Okhani Kalfiski iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda waddankaasi madaxweynaha dalka Raashka Vladimir Putin ayaa wada hadalay waxa uu la yeelan doonaa dhigiisa dalka Mongolia
waxayna labada madaxweyne ka wada hadli doonaan arrimo badan oo khuseeya xiriirka labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya dalka Mongolia oo uu booqashada ku tagay madaxweynaha dalka Ruushka ayaa xubin rasmi ah ka ah maxkamadda caalamiga ICC oo hore u amartay dalalka xubnaha ka ah maxkamadda inay soo xiraan Vladimir Putin oo lagu eedeynayo dambiyo dagaal. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ukraine ayaa waxaa lagu cambaareeyay booqashada uu Putin ku tagay dalkaasi Mongolia, waxa ayna ku eedeeyeen inay ku xadgudbeen amarkii maxkamadda ICC ayna hadda Mongolia dambiyada dagaal la wadaagto Ruushka maadaama aysan xiriirin Vladimir Putin oo halkaasi booqasho rasmi ah ku tagay. Warka duhurnimo aad ka dhageysanayseen hiiraan weyn dhageystayaal, waa nagintaa. Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysa idaacadda Hiiraan Weyn. Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah websiteka iyaga oo ah www.hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Radio Hiiraan Weyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka. Dadka ku nool daafaha dunida waxaa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Galbeedweyne ay dib kaga dhageysan karayaan barka internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.